Soomaaliya marka hore xaqiiqda wax istiidsiinaysa inaanu aas markii hore aynu inagu ahayn laba dal oo kala gooni ah oo gooni u kala jooga iyagana Talyaani waysan inaga Ingiriiska inaga aan xornimada ka hor qaadanay waxay ugu jeedaa in inay heshiiskaas uun deeyeen maadaama Masar iyo Itoobiya sar ayaan arkay niil isku hayaan ayba isleen kuma jacaabay waxaan raxiim haddii aan ka hadlo in arrinka in heshiiska ku burburay Turkiga ee Itoobiya iyo Soomaaliya horta waxaan wada ognahay heshiiskaasi wuxuu daba socday in heshiiska la galay Itoobiya oo ay doonaysay dawladda Soomaaliya meesha kaga saarto nasiib wanaagsan sidii doonaysay Soomaa dhicinaa uu burburay oo lagu kala kacay in waxa kale inuu xirto Soomaaliya marka hore xaqiiqda wax istiidsiinaysa inaanu aas markii hore aynu inagu ahayn laba dal oo kala gooni ah oo gooni u kala jooga iyagana Talyaani waysan inaga Ingiriiska inaga aan xornimada ka hor qaadanay deynay inagu laba dal kala ah inagu aan la midownay wax heshiis oo aynu kala qoranay oo imika Soomaaliya oo aynoo kala qoran oo aynagu aynagu dabageli kartaa ma jirto waxba markii hore inaga u tagnay markii aynu isku fahmayneen inaga gooni wala noqonay dawladda madaxa banaan bayn halkan doonayo heshiis la gelayna marka haddii aan u soo noqdo in tan Masar ay la gashayna waxa weeyaan in ay Masar ay u tageen waxay ugu jeedaa in heshiiskaas uun deeyeen maadaama Masar iyo Itoobiya sar ayaan arkay niil isku hayaan ayba isleen kuma jacaabay taasina in badan wadan hore Masar iyo Itoobiya way sayeen waxna kama suurtagal tan waxba ka suurtagal maayaan marka waxaan leeyahay Soomaaliya idinkoo wax walba og in xaqiiqda iska diisiisan maaha Soomaaliya waa dal madax bannaan horey u madax bannaanayeen imikana madax bannaayeen aayahoodana iyaga ka tashanaya haddaan soo noqdo safarka madaxweynaha gobollada bariga waxaan leeyahay horta madaxweynuhu waa astaantii qaranka waxa weeyaan in la soo dhaweeyo weeyaan gobol kasta uu tago taa xisbiyada iyo aragtidu taas waa gaar oo qof walba cid u taageersan yahay waqtiga doorashada in la gaaro ayuunbuu raacaya laakiin innaga waxaynagu wada waajib gobol kasta imaadaba inay si fiican u soo dhaweeyaan.